الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالدور وناكسن كو سدوا دا وركا عالم كاي تلفزيون كا قران كا قودبدا دا ودونتان وها كاميدا رئيس الوزراء حكومة الفدرال كاي الصومالية ومقالة مقدشة كلان كلا قاتي وزير الدولة أرمها أفريقيا دولة إنجليز كا أي كا ودا هادلين أرمها دور أي كاميتاي حجينتا إسكاشيغا لبدا دل bandhigga buugta muqdisho ayaa socda maalintii labaad iyadoo carwadu ay fursad u siisay maktabadaha gobolada ku yaala in ay markaa helaan buugaag oo qorayaashu ay ku dhireedaan arintaasi wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo xilka dhawaan loo magacaabay isagoo bogaadiyay agaasimaha cusub akhbaraad kadib dana waxaa kamid ah ruushka iyo shiinaha uu ololeynaya in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan golaha amniga ee qaramada midoobay taa oo looga arrinsanayo tijaabada gantaalo ay tijaabisay dowladda maraykanku maalintii isniinta ee lasoo dhaafay hagaag daawadayaal mar kale duhur wanaagsan halkani waa telefishinka qaranka soomaaliyeed warkii oo dhan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali qayre ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay wasiirka arrimaha afrika u qaabilsan dowladda ingiriiska oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga labada dal nasra bashiir cali ayaa sii faahfaahinaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha dowladda ingiriiska u qaabilsan arrimaha afrika andrew stephenson ra-iisul wasaare xasan cali kayre iyo andrew stephenson ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood horumarada laga gaaray siyaasadda dhaqaalaha dowlad wanaaga iyo dardargelinta taageerada dowladda ingiriisku ay siiso soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa dowladda ingiriiska uga mahad celiyey taageerada iyo isgarab istaagga shacabka soomaaliyeed ee dowladdooda andrew stephenson wasiiru dowlaha arrimaha afrika u qaabilsan dowladda ingiriiska ayaa dowladda soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabaynta maaliyadda siyaasadda waxa uuna ku celiyey in dowladda ingiriiska ay ka go-an tahay taageerada dadaalada dib u habaynta wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha cabdulaahi xaamuud ayaa warbaahinta qaranka u warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay shirka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali kayre iyo wasiiru dowlaha arrimaha afrika u qaabilsan dowladda ingiriiska waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka afrika dowladda boqortooyada ingiriiska andrew stephenson oo member of parliament ka ah manchester waxayna ahayd booqashadiisa ugu horeysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed boris johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexaysa dowladda ingiriiska boqortooyada ingiriiska iyo soomaaliya waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeyey waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha horumarka ay soomaaliya sameysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre ay hogaamiyaan horumarka ay ka sameysay dhinacyadaas waxaan ka wada hadalnay ujeedada fog ay iyo muhiimadda fog ay soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaaga horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada waxaan ka codsanay dowladda ingiriiska oo weligeed taageero buuxda u bixin jirtay waddankan soomaaliya taariikh fog iyo saaxiibtinimo fog nala leh inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud inay soomaaliya hormuud u noqoto ay noqoto codka soomaaliya markay timaado adduunyada iyo fagaarayaasha ay dowladaha adduunka ku kulmaan ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu celceliyey una fasiray horumarka uu galmudug kasoo hooyey lixdii isbuuc uu meesha ku maqnaa iyo dib u habeynta siyaasadda iyo kobcinta arrimaha maxaa la dhihi jiray dowlad wanaaga uu ku leeyahay marka waxaa ayagana waxay noo sheegeen inay boqolkiiba boqol taageerayaan horumarkaas ayna gacan ka siin doonaan inay soomaaliya horumar buuxa gaarto inta ka harsan mandate-ka dowladdan iyo wixii ka dambeeyaba marka wuxuu ahaa kulan aada u fiican
وصل وين أنا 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 هاي وضن كوري ووزير كأفريقيا وكوي ماذا وحين تسنى سا ساحتنا ماذا فوق عن ظلنا دولة إنجليزكو أو كم إذا دق بحياة شقيب توين كقاطا تاجر الدولة ديبو كبشة الدلكا وحان حرير سو جرينا أو قطدر وكده حياة دولة الصومالية هي دولة إنجليزكا نصر بشير علي وربعين تقرن مقدشو waagaag bandhigga carwada waa bandhigga buugta carwada muqdisho ayaa maalintii labaad socda iyadoo ay ka qayb galayaan qorayaal fara badan oo ka kala yimid daafaha dunida iyo sidoo kale gudaha dalka intaba waxaana markaa ay carwadu fursad u siisay maktabadaha ku yaalla gobollada dalka in ay markaa helaan qorshayaal buugaag lagu siinayo cabduqaadir cali axmed ayaa faahfaahinta noo diyaariyey bandhigga buwaagta muqdisho marka laga soo tago inuu kor u qaadayo wacgelinta qoraalka iyo wax akhrinta waxa uu dhinaca kale fursad siiyey maktabadaha gobollada ee bilowga u ah kuwaas oo buwaag badan ay u hadiyeen qoraayaasha iyo dad kale ee ku tabaracayaba maktabadaha magaalooyinka loog gurceel beledweyne iyo beedhabo ayaa ah kuwa dad badan ay ugu deeqeen buwaag si loo horumariyo akhriska waana tallaabo si weyn aad ahay u soo dhoweeyeen ka qaybgalayaasha carwada buwaagta waxaan u arunayaa oo aan meesha u joogaa degmada luuq oo ah degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanka Jubaland gobolka Gedo waxay ka mid tahay in unay tahay horumarka waddanka uu ku sii soconayo oo ay tahay wax lagu faraxo in degmooyinkii ay maanta too sanadkii shanaad oo Muqdisho buugfeerkii u dhacayo ay gaarayaan dardar ay ku tartamaan aqoonti in meel kasta laga hirgeliyo goob cilmiyeed dhalinyarta ay soo hindisaan halkii ay mataqaanaay waxaala kale waqti hore ku mashquulsanaa jireen fursadaha ay leedahay waxay ka dhigan tahay in ay soo bixi karaan ummad maskaxdeeda ay u diyaarsan tahay inay wax qabsato maanta waxaan joognaa in la isku daydo oo lagu daydo qalinka iyo buugga iyo aqoonta iyo akhriska xataa ma aha bandhigyada oo dhan in buug iyo qalin keliya oo lagu soo bandhigo isdhexgal bulsho ah ku jiro waxa ku jira inaanan maanta aan kismaayo aan ku ahayn marti waxa ku jira inaan hargeysa aan ku ahayn marti waxa ku jira inaan aniga oo kasoo jeedo cadaado hadda meeshan aan fadhino tusaale ahaan kugu filan waxaan u shaqaynayaa oo u ololeynayaa tiimkan oo baydhabo iyo maktabada baydhabo inaan buug aan u aruuriyo waxaana soo gaartay ilaa boqolaal buug ballanqaadyo ay sameeyeen shirkadaha waaweynna waa jirtaa oo ilaa ayagana gaarayo dhowr boqol oo kale marka waa wada sugeynaa insha allahu tacaala wax akhriska degmada guud waxay anfacaysaa waxay tahay waa bulshada oo gobolka oo dhan oo ku nool iyo dhammaan aqoonyahanada marka ay u yimaadaan nasiinada gobolka si hadhow ay meel ay ugu noqoto meel ay ku kifaaxaan ama ay ku nastaan wax akhriskana ay ku qaataan insha allahu tacaala xaqiiqatan waxay caddaynaysaa maktabadaha inay ayaga door muhiima ka qaataan inay bulshada wax akhriyaan haddii dadkii loo geeyay maktabado magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo meeshay ku noolaayeen wax u fududaanaysa qof waliba inuu akhrista buugga uu jecel yahay halkaasna waxaa ka soo baxaya bulsho wax akhrisa oo wax qorta watu abdraw oo kulala wixii la qoraa quruumo hare bal muxuu hadal qiimo leeyahay taasina waxay caddaynaysaa ahmiyadda wax akhriska iyo qoraalka ay u leedahay halkan waxa ka socda waa isdhexgal isbarasho iyo aqoon isweydaarsi carwada bandhigga buugaagta ee muqdisho oo sanadkiisii shanaad waxay mudan yihiin ku dayasho sanadihii dambe waxaa soomaaliya kusoo kordhayay bandhigyada buwaagta waxaana magaalooyin badan si sanadlaha loogu qabtaa carwada buwaagta cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho munaasabada uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ee dhowaan xilka loo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha iyadoo uu ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi siciid cabdulaahi waa siciid xuseen ciid wasiiraha siciid xuseen ciid ayaa bogaadiyey agaasimaha cusub ee xilka loo magacaabay isaga oo ugu yeeray markaasi in uu waxqabad dhab ah la yimaado waxaa sidoo kale uu mahad celiyey hawshii uu soo qabtay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi haddaba wasiirka arrimaha isoo ka hadlaya waxa uu yidhi agaasimaha cusub isagana waxaan rajaynaynaa inuu dee kasoo baxo shaqadiisa dhalinyarnimadu macnaheedu maaha odayaasha ay ka firfircoon yihiin laakiin waxa dhalinyarnimadu waa in waxa weeye shaqada berfomasu uu hagaago laakiin waxaa la arkaa qof dhalinyaro ah qof oday ah uu ka firfircoon yahay baa la arkaa marka waxaa agaasimaha cusub u rajaynaynaa inuu kasoo dhalaali doono shaqadiisa inuu wasaaradda waxa u yaala mas-uuliyad aad iyo aad weyn oo qaranka kaga aadan oo ah
inay xaqiijiso wadanka inuu gaaro full security, in baahida wadanka la yareeyo, golal caalamiya kuwa qaaradeed iyo kuwa qaranba inoo yaala inaan gaarno, oo inaan la jaanqaado adduunka kale. Mas-uuliyadda aad iyo aad weyn wasaaraddan u taalla. Annagu suma aragnaa wasaarad inaan nahay b ama c, wasaarad inaan isu aragnaa ibaangeysi waa ninkii yiri, laakiin walaahi dadku in si kale u arkaan. Laakiin annagu waxaan isu aragnaa wasaarad fiican inaan wasaaradaha eegaa wadankan, maxay quudkii dadka aan mas-uul ka nahay, dadku waa cuni lahaayeen aan mas-uul ka nahay. Marka agaasimuhu inuu mas-uuliyadda weyn oo wasaaradda taalla oo runtii culayskeeda leh inuu kasoo dhalaalo oo waqti badan geliyo ka shaqeeyo oo lagula xisaabtamo, of course xisaabta baa jira. Dowladdan waxay ku shaqeynaysaa laisla xisaabtamo in tubaha qaranka oo la sameeyey in laisula xisaabtamo, isagoona ula xisaabtamo agaasimayaasha shaqada u wada xisaabta ilaa meesha hooseysa u socon doonaa haddii la haydmo. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo inuu shaqadiis kasoo dhalaali doono haddii la haydmo. Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee dibudhiska xarumaha danta guud, iyadoo madaxafka qaranka ay howl isxilqaan ka qabteen howlwadeenadaasi. Aamine Xuseen Maxamed ayaa ka warramaysa. Maamulkii shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wejiga 8-aad ee barnaamijka isxilqaan kaga qayb galay dhismaha madaxafka qaranka oo iminka dhismihiisa ku dhow yahay meel gabagaba ah, waxaana shaqaalaha dowladda ay ku kaltamaan ka qayb qaadashada barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, kuwaasi oo ku burburay dhibaatooyinkii uu soo maray wadanka. Ismaaciil Macan Cabdulaahi, agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in barnaamijka isxilqaan oo iminka ku socdo si xowli ah shaqaalaha dowladdana ay kaga qayb qaadanayaan si wanaagsan. Waxaan rabnaa himilada isxilqaan ay leedahay ama fishinka ay leedahay mid dhow ma aha. Waxaan rabnaa inaad nagala sii shaqaysaan, shaqaalaha rayidku inay mar labaad laba kacleyn ay sameeyaan, inay wareegga 8-aadan marayna ahoo gebagaba oo labarofiina ah, laakiin shaqooyin badanan hor yaalla. Waxaan jecelnahay sidaas inay ogaadaan, u guntadaan shaqadana wareegga 8-aad ay noqoto wareeggii labarofiinada aan ku dhammaystiraynay. Abu Cali Sheekh, oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sidii ay ugu soo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda dhismaha madaxafka qaranka. Runtii meel qurux badanna la dhisay, saddexdii meelood oo laga shaqaynayay siiba labadaa meel, tiyaatarka iyo madxafka. Runtii waxaan door weyn ka qaadanay barnaamijkaas isxilqaan annagoo ah shaqaalihii wasaaradda, fulinaynana awaamiirtii dowladda. Waxaan macnaha dadka jiilka yara soo koraya aan ugu baaqaynaa inay barnaamijkaas uu noqdo barnaamij qaranka uu joogto u noqdo. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madugna bulshada ku dhaqani waxa ay maanta sameeyeen barnaamij isxilqaan ah oo ay magaaladaasi ka sameeyeen, iyadoo ujeedku uu yahay in ay soo celiyaan bilicda magaaladaasi. Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa kasoo diray Galkacyo. mashruucan oo qayb ka ah qorshaha dib soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo iyo wax ka qabashada nadaafad xumi ka jirta qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo kaashanaya qaybaha bulshada waxa ay maanta ka sameeyeen olole nadaafadeed xaafado ka mid ah afarta xaafadood ee Gaalkacyo, kuwaasi aad u soo buux dhaafiyeen qashin fara badan, kaas oo uu maamulku sheegay inay sababi karo inay ka dhashaan cudurrada faafa. Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo uu tilmaamay inay dhowaan ka bilaaban doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan kasoo qayb galnay ololihii nadaafadda oo baryahan ka socday magaalada 17-kii bisha la bilaabay. Xaafadaha magaalada intooda badan waa lasoo maray, wayna soconaysaa ilaa iyo 10 hadda ka bacdi haddii la idmo. Waxaan ku gubaabinaynaa dadka xaafadaha inay qashinka banaanka soo dhigaan, ay la shaqeeyaan nadaafadda ka shaqeynaya. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay. Waxaan ku boorinaynaa inay kaalintooda ka qaataan madaxda xaafadaha, laamaha iyo qoysasku intuba inay ka qaataan. Waxaan rabaa waxaa nagala qayb qaadatay oo gacan naga siisay
qayb ka mid ah shaqada lahayo hay-adda Mercy Corp. Waan uga mahadcelinaynaa mashaariic badan baa ka socota magaalada. Soolaanadii baa la bilaabahayaa, saddex wadoo laami laga dhigahayaa jirta, saldhigii booliska sidoo kale waa la dhisayaa. Waxaan rabnaa horumarin badan baa socota. Garoonkii kubadda cagta asna waa lagu bilaabahayaa digo habeentii. Marka dadka magaalada waxaan leeyahay qaybtiina ka qaata u dhaweeya mashaariicda. Haddii qof waliba yidhaahdo haddaanan aniga dantiina khaaskaa ka helin socon mayso, annoo shaqaynaha ma jiraan. Ololaha nadaafadeed ayaa kuwa si toos ah u socon doona toddobaadyada soo socda, iyadoo looga gol leeyahay ilaalinta fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Tan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaalida akhbaaraadka gudaha ayaad daawateen. Haatanna qodobka warka dibadda. Dowladda Ruushka iyo Shiina ayaa u ololeynaya in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan golaha ammaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa kadib markii ay dowladda Mareykanku tijaabisay hubka gantaalaha ridada dhexe oo ay ku tilmaamaynay khatar ku yahay amniga caalamka. Dowladaha Ruushka iyo Shiina ayaa codsaday golaha amniga ee qaramada midoobay in ay kulmaan si degdeg ah maanta oo Khamiisa. Bayaanadaha ay soo saareen saraakiisha Mareykanka ee ku saabsan qorshahooda horumarinta gantaalada dhexdhexaadka ayuuna ku saabsanyahay kulankaasi. Moscow iyo Beijing ayaa waxay doonayaan inay isugu yeedhaan 15 xubnood ee golaha, iyaga oo la raacayo ajendaha ah qodobka Qatar ku ahaanshaha nabadda amniga caalamka. Waxayna codsadeen in madaxda arrimaha hubka ee qaramada midoobay Izumi Nakamitsu uu markaa warbixin kooban ka siiyo golaha arrimaha markaasi ku saabsan hawsha shirku ku saabsan yahay. Sida lagu sheegay codse heshay wakaaladda wararka dalka Ingiriiska ee Reuters, isniintii waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka Pentagonka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay tijaabisay gantaar baltilmaameedkiisu ahaa in ka badan 500 kilomitir. Waana tijaabadii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo tan iyo markii Mareykanku uu ka baxay heshiiskii dagaalka nukleerka. Waxaana haatana runtu ay u muuqataa in Mareykanka iyo xulafada kale ee Ingiriiska waa Ruushka iyo Shiinuhu aanay haatan wanaagsanayn, iyadoo marka ay arrintaa ka dhalan karta baa laleeyahay khatar dhanka ammaanka maadaama quwadaha daawadeelinta. Ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyaad ka daawanayseen. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.